السلام عليكم على خطأ ولكن قارئ هو يا راشدة آت يا آت أيا كان ما هذا لين يا دعوة الشطان قروح ضبطا سوريو حالتك كرم صم فينيت ما نصح أنا كهل دينا ولا دتك بطن كود سيسه لا أي سكديبان دتك بطن كود وحي بودي أرسينهين إن إسديبان مركا أي أرنتو بركمليتات يعني مركا أي أرنتو أتكات بركملي هاي ويك استعجان رومانتا riyooyinkooda inay ka dhabeeyaan waxa ay rabaan inay banaanka u soo saaraan waxa ka dhex guuxaya dadka badankood way ka istaagaan sababtan waxay tahay waxay ka baqayaan guuldarro waxa ku furan phobia guuldarrada phobia erigas mowduuc aan ka sameeyay insha Allah waan soo duubiyaa biidnillaah waxaad ka daawataa channelkan hoosad kaga jeedid channelka Cali Khadab dadka badankood may awoodaan inay ka rumeyaan riyooyinkooda sababtuna waxay tahay inay ka baqayaan guul darro halkaas ay boodaysa laakiin may maqsho waxaan dhahay anigu waxaan dhahay dadka badankood ee ma dhihin adiga ee ma ahan adiga ma isdiibtid marka aad maraysid waqtiyada adag adiga ma isdiibtid marka ay caqabado kula soo gudboonaadaan adiga horey ayaa u socotaa xitaa hadii lagu horkeeno buuro caqabada daatis what makes you special me in english ka taswi waxa ka dhigaysa qof dad ka duwan that what makes you champion taswi waxa ka dhigaysa gees libaax that is what makes you in libaax sa kataabte kunti mamma qal warigay geesi is dibay marka uu marayo waqtiyada adag geesiyaasha tilaabooyinkooda ay hore u qaadaan ilaa ay ka gaariyaan guusha way fuulaan ilaa ay ka gaariyaan meesha sare way u adkaystaan dhib kasta ilaa ay ka gaariyaan meesha ay rabaan that is champion mindis taasi waa caqliga sida uu shaqeeyo qofka geesiga ah isma dhiibo ma ahan fulay kama baqo guuldarrada not everyone becomes champion qof kasta geesi ma noqon karo kaliya waxa ah geesi dadka ka dhabeeya dadka banaanka u soo saara waxa gudahooda ka dhex guuxaya dad badan ayaa halkan yimid iyagoo zero ah kana tagay iyagoo wax walba haysta hadaba haday iyagu awoodeen adiga maxaa ku diiday bas adiga waxa kugu waajiba inaad u fakartid sidii geesi inaad u dhaqatid sidii geesi inaad u tababartid sidii geesi waad noqon geesi hadii aadan ahayn iska dhigdhig dadaal badan waad noqon ku celcelin badan waad noqon the Arabic people say carabtu waxay dhahdaa ma taqaanaa alximaar walla taas ma ahayn ايش عرفت وحيد هذا التكرار يجعل الحمار فقيها كل علينتو ضميرك وحي كدكت فقيه يعني مركز لو جع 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 وحبرانيا ان جع هذيل له اي تاي سو مركز هذيل له بس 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 وحبرانيا ان بس هذيل له اي تاي استاك ورني هو نك جوكسو هذا بمحاط امانينس اديغو بني ادم هدي اد كل علسيت وان نقنيسا وان هو runtiina way fududahay inaad ka sheekaysid waxa aad qabanaysid laakiin dhabtu markay tagto sidii ma ahan the Somali people say habar fadhida la dilo fudo sama habar fadhida la dilo fudo da minus the only woman man qana laga english laakiin runti walaal ma jiro qof ku guuleystay inuu maanta dhan ka sheekeyo waxa uu qaban doono inuu maanta dhan ka sheekeyo waxa uu sameyn doono inuu maanta dhan u dhaho waxa ayaan sameyn doona dadka guuleystay waxay ku guuleysteen wax qabad waa inaad la timaado wax qabad hadal waxa ma tariyo hadii aadan u shaqeyn waxa aad doonaysid waxaad u shaqeyn doontaa qof u shaqeynaya waxa uu doonayo dad badanna may ciirsadaan waxa ay doonayaan may aadaan dhanka waxa ay doonayaan sababtoo ah waxay ka baqayaan guusha waxay ka baqayaan guul darro guul hadaf ku hamisid guul darro waa laga marmaan geesiga dhabta ah waa midka marka uu dhaco istaaga waxaad dhahdaa waan soconayaa ilaa aan ka kufo markaan kufana waan istaagayaa remember that you only get one chance in life is xasuusnow inaad noloshaan aad haysatid hal chance hal fursad laba ma aan saddex ma aan hal kaliya taas ayaa ahna xaqiiqda jirta waxaad dhahdaa walaal ma ihi dadka kale oo kale Soomaal cusumiyakaas halkan waxaan u imaaday si aan nafteyda aan hore ugu riixo halkan waxaan u imaaday si aan nafteyda u imtixaamo halkan waxaan u imaaday si aan nafteyda ugu bedelo dhanka wanaagsan hal fursad ayaan haystaa
fursadaydana waa inaan ka faa'iidaystaa. Ma waxaad u malaysaa inaan anigu fursadayda dayacayo? Maya, suurtagal ma aha. Waan korayaa ilaa aan meesha sare ka gaaro, naftaydana waan riixayaa ilaa aan ka kufo. Markaan kufana waan istaagayaa. The champion says I can. Geesku wuxuu dhahaa waan awoodaa. I can. The champion says I will. Waan samayn karaa. The champion says job done. Ah, hawshu waan dhamay, waan qabtay, waan sameeyey. The champion does not care if you call it impossible. Haddaad dhahdo waxaan suurtagal ma ahan, geesiga waxaas oo dhan shaqadiisa ma aha. The champion does not care if you hate. Geesigu waxba uma arko, geesigu waxba uma arko in aad adigu necbaatid. Because the champion is working. Maxaa yeelay waxa u shaqaynayaa si uu noqon lahaa qof sare. Working and become great. Waxa u shaqaynayaa inuu noqdo qof sare, qof weyn.